السلام عليكم سودو هذا أصحابي كسودو هذا كنال كين افتين كحوغا فلا ولا انتين برامج كبلا بادي وقال لايك صار حكمة دي يورا هيدا البرتين شيد ننكن علم قفيس جسكا يو عان كوها نالا داو برامج كودا مسترسا وطاو تموقالك كسودو هذا موقالك كو هاو هلقم مينا تقولي ستاون او هلقم قيمة ورابطان كا قول لك يهي لبا ارماها قفو لبا ووينان كرا واتكين كرا فهم كودا بساقو يهان كديراني waka arin walba fududay fahankeeda saddex qof kasta waa inuu raadiyo cid uu yahay laakiin yaan raadin cid ay fiicnaa lahayd inuu noqdo afar ardaygu ma haweel ay taayeen la buuxiyo balse waa shumac ay taayeen la shito shan xaashiyaha ayaa lagu talagalay in lagu qoro waxay taayeen la xusuusto masqaxdeena waxa lagu talagalay in lagu fikiro lix waligaa ha sameyn waxaan damiirkaaga ogolayn xitaa hadii duruufta iyo meesha aad joogto ku qasbayaan toddoba qofka aan xil iska saarin run sheegida waxyaabaha yaryar laguma aamini karo runka sheegida waxyaabaha waaweyn sideed ikhtiraac kasta oo weyn oo kaa yaabiya waxaa sameeyey qof si xorriyad iyo dadaal leh u howlgalay sagaal inta aadan ciyaarta bilaabin baro xeerarkeeda waxaad noqon doontaa qofka ugu ciyaarta fiican toban noloshu waa sida wadada baaskiilada oo kale si aad dheelitirkaaga u ilaalisid waa inaanad socodka joojin koob iyo toban nabadda laguma hayn karo xoog waxa kaliya lagu gaadhi karaa waa isfahan labiyo toban waalidu waa inay shay ku celceliso adigoo rajaynaya inay ka soo baxdo natiijo hor leh oo kuwii hore ka duwan saddexiyo toban qof kasta oo akhriskiisu bato oo aan caqligiisa isticmaalin waxuu bartaa caado xun iyo caajis kaga dhaca fikirka afar iyo toban xoogga iyo muquuninta waxa xiiseeya dadka intooda akhlaaqda xun shan iyo toban adduunkani waa meel halis ah oo aan lagu noolaan karayn sababtuna ma ahayn dad xuni joogaan ee waa inay joogaan dadka xunxun dad aan waxba ka qabanayn oo daawanaya daawade barnaamijkeenu maanta inta aynoogu joogo fadlan fiidiyoguna dadka hesha like saar haddaad nagu cusubteena subscribe saar oo nagu soo biir wasalaamu calaykum.